guddiga uu dowladdu hadda magacaabaday ee doorashooyinka xilliga adigu aad joogtay mudane madaxweyne waxaa magacowday guddiga doorashooyinka adiga iyo xukuumadda muxuu kaga duwan yahay guddigan guddigii aad magacowday adigu ee doorashooyinka adiga iyo xukuumaddaadu ama ra-iisul wasaarahaagu waqooyina uu magacaabay ra-iisul wasaar ku-xigeenku muxuu kaga duwan yahay guddiga uu maxaa cabdullahi farmaajo iyo mahdi guurad ay magacaabeen muxuu kaga duwan yahay guddigii aad adigu xilligaa aad taladaasi aad magacowday? Waa run, guddiyada electionka dowladdaa magacowday iyo dowlad goboleedyadaa magacaabay, habraacay lahaayeenaa lagu magacaabay. Dadkii loo magacaabay ee kasoo shaqeeyay doorashadii 2016 iyo 2020 waa qoran, waa la yaqaana, waa public domain, meel kastaa laga helaa magacyadoodii. Waxaan rabaa uun dib ugu celinayaa walaalkii Cali Cabdi inuu baaris sameeyo sahlan oo aan waqti badan ka qaadanin, cidna aanu weliba inuu ka baray aan u baahnayn. Liisaskii dadka ka qayb galay, hal qof oo shaqaale rayid oo civil serviceka u register garaysan, haddii laga soo helo inaan wax qaladnay eedeeda wayna qabataa. Hal qof oo ciidamada amniga ka tirsan, haddii laga soo helana sidoo kale eedeeda wayna qabataa. Doorashadu intay dhacaysay, ciidamada amniga inay inta soo farageliyeen qolka doorashada dhexdiisa soo galeen, dadka kala maamulayna qofna qoorta qabteen, qofna waxeen, qofna fiiriya, haddii ay dhacdana waa nala weydiinayaa. Doorashadii 2017 ee madaxweynaha waxay ahayd in lagu qabto iskoola bulshiya, sidii doorashadii 2012 loogu qabtay hoolkaas weyn. Maalin maalmaha kamida ayaa taliyihii booliska ee berigaa joogay oo meel xaflada ka hadlayay wuxuu yidhi, baarlamaanka cusub ee lasoo doortay laba taliya booliis hore ayaa ku jira, madaxweynaha xasan sheekh inay codkooda siiyaanaan rajaynayaa. Nimankii saaxiibadeen ahay mucaaradka oo madaxweynaha hadda fadhiya uu kamid yahay, dacwad iyo buuq dheeray arrintaas ka keenay. Waxay dhaheen haddiiba taliyihii uu sidaas yidhi, booliis akademiga maba tegaynaba, doorashana laguma qabanaya, mana dhici karto, mana yeelayna. Waa la iisoo sheegay buuqii, waxaa yidhi hala soo weydiiya maxay rabaan, intay jecel yihiin, ay ku kalsoon yihiin, hana loo geeyo hoolka oo amisom dhexdeeda ah, hala geeyaan dhan. Inta nasahnaanta iyo hufnaanta doorashada ilaalinay u baahan tahay. Nin kale oo aniga saaxiibkay ah oo senator ah oo baarlamaanka ku jiro ayaa waxaa loo soo magacaabay, baarlamaanka usoo magacaabay guddigii madaxweynaha doorashadiisa xubin ka mid inuu noqdo. Dacwaa laga keenay, madaxweynuhu saaxiibkiisa yahay, waa la yaqaanaa, taageerayaashiisa waa hadda baarlamaankaa soo magacaabay, parliamentary resolution lagu soo ansixiyay, baarlamaanka gacanta u taagay si ayna ishu qadiyad u noqonin. Nin madaxweynaha saaxiibkiisa xildhibaana anigu ma dhihin, mana dhihi lahayn, laakiin ninkii waa fiiri, wuxuu yidhi misaas ahaa dacwo may ka qabaanaa, anaa ka baxaya guddiga. Aniga iyo dadka uu yo ahay walaalkay uu yidhahdaatii dada saaxiibba ah kugu wareegsan, waxaan ka midaysnayn saaxiibaday iyo mas-uuliyiinta dowladda oo markaas salada aan ku lahaayo dhanba, doorashada in la ilaaliyo sumcaddeeda oo aan laysku qabqabsanin, oo aan dhagaxyo iyo caro dhiiqo laga daba tuurin, oo aan la waxaynin. Marka doorashadii 2016 dhacday, saasay ku dhacday, habraac ay lahayd, habraaceeda qaanuunka kama hor imaanaynin, dastuurka ma jibinaynin, wixii dastuurkii qawaaniinta dalka ka jirta ay diidayeen ma yeelaynin. Marka maantana waxaan isku haysanay waxay tahay kabtan hebel iyo mijir hebel iyo maxaan kuraa kabtan mijir heblaayo iyo hebelow aa meesha taagan waayo. Waxaan isku haysanaa maanta eh waxaan la garanaynin ma aha. Wax kasta
أو ظروف جارة أو ذلك أن كسرية هاي اللو ضلقات أو لا أقبل ويتها لكن قوانين تيرتا أولي هاي إلا جبيو إلا إسكتورو إلا غطنطو ما يا تاسو حلقة ضلقاتنا اللي أقبل كميت معها حط ديران كلنا هاي قدية ما أنت لما عابي صح معهم قانون دولة نموا قانون وحكست أو قانون كبنان كيس جوغاني دولة نما رات كماله قدية دان دولة نما رات كماله قانون كان رات كماله نزهنانتا يهوفنانتا دورشادنا رات كماله عاب يعلد وين أي ديمقراطية دو عردن كاي سومالي أي كويهين ويرش يقبلها سومالي يدنا وحلانا يعني لذين خلدين يعني لذين استعمال سئان قانونك قبل إذا ناتهين وحا قانونك قبل كشقية وحا قانونك قبلها كشقيننا دل بيد بليسان أيضا إذا كهرنا إماني إسك إرالية قفنا أمر قفك لقمت سيكر وحا قانونك وافق سنين وحا غير شرعية قفنا أمر كير أو أمر لو سيكر مجرد مركا ويليشين إقبهن في عنا وحان أيضا وعقل علينا أرنتاس بالحوينها يملكي لها وحان وعقل علينا كداية كداية وقيد نوجد كبدي وعيساني ويعني كالقوء إنا كداية هذه هذا وما تنتهي كنت أقول دورات هذا المقعوضة يا دور شوي اللي قاعد وعشوكتي بدنا ما لحوينا وحان مقعوضي كنت أقول دور شوي هذه هي حكومة een wuxuu kaga duwan yahay gudigan gudigii aad magacowday adigu ee doorashooyinka adiga iyo xukuumadaadu ama ra'iisul wasaarahaagu wuxuuna u magacaabay ra'iisul wasaar ku xigeenku wuxuu kaga duwan yahay gudiga uu maxaa abdullah farmaajo iyo mahdi burad ay magacaabeen wuxuu kaga duwan yahay gudigii aad adigu xilliga aad taladaantay aad magacowday waa run gudiga electionka dawladda magacowday iyo dawlad goboleedada magacaabay habraacay lahaayeena lagu magacaabay dadkii loo magacaabay ee ka soo shaqeeyay doorashadii 2016 iyo 2000 iyo waa qoran yihiin waa la yaqaan waa public domain meel kasta laga helaa magacyadoodii waxaan rabaa in dib ugu celinaya walaalkay Cali Abdi inuu baaris sameeyo sahlan oo aan waqti badan ka qaadanin cidna aanu weliba inuu ka bari aanu baahnayn liisaskii dadka ka qayb galay hal qof oo shaqaale rayid oo civil service u register gareysan hadii laga soo helo inaan qaladnay inaan wax qaladnay eedeeda wayna qabataa hal qof oo ciidamada amniga ka tirsan hadii laga soo helana sidoo kale eedeeda wayna qabataa doorashadu intay dhacaysay ciidamada amniga inay inta soo fargeliyeen qolka doorashada dhexdiisa soo galeen dadka kala maamulana qofna qoorta qabteen qofna waxeen qofna fiiriya haddii ay dhacdana waa nal weydiinaya doorashadii 2017 ee madaxweynaha waxay ahayd in lagu qabto iskoola bulshiya sidii doorashadii 2012 loogu qabtay hoolkaas weyn maalin maalmaha ka mid a ayaa taliyihii booliska ee berigaa joogay oo meel xaflada ka hadlayay wuxuu yidhi baarlamaanka cusub ee lasoo doortay laba taliya booliis hore ayaa ku jira madaxweynaha xasan sheekh inay codkooda siiyaanaan rajaynayaa nimankii saaxiibadeen ahay mucaaradka oo madaxweynaha hadda fadhiya uu ka mid yahay dacwad iyo buuq dheer ay arrintaas ka keenay waxay dhaheen haddiiba taliyihii uu sidaas yidhi booliis akademiga maba tegaynaba doorashana laguma qabanayo mana dhici karto mana yeelayna waa la iisoo sheegay buuqii waxaa yidhi ha la soo weydiiyo maxay rabaan intay jecel yihiin ku kalsoon yihiin hana loo geeyo hoolka oo amison dhexdeeda ah ha la geeyaan dhan inta nadahnaanta iyo hufnaanta doorashada ilaalinay u baahan tahay nin kale oo aniga saaxiibkay ah oo senator ah oo baarlamaanka ku jiro ayaa waxaa loo soo magacaabay baarlamaanka usoo magacaabay guddigii madaxweynaha doorashadiisa xubin ka mid inuu noqdo dacwaa laga keenay madaxweynuhu saaxiibkiis yahay waa la yaqaanaa taageerayaashiisa waay waa hadda baarlamaankaa soo magacaabay
parliamentary resolution al ugu soo ansixiyay baarlamaanka gacanta u taagay si ayna ishu qadiyad u noqonin nin madaxweynaha saaxiibkiisu xildhibaana anigu ma dhihin mana dhihinayn laakiin ninkii waa fiiri wuxuu yidhi misaas ahaa dacwo may ka qabaanaa anaa ka baxaya guddiga aniga iyo dadka uu iyo ahaay walaalkay uu yidhahdaatii dada saaxiibba ah kugu wareegsan waxaan ka midaysnayn saaxiibaday iyo mas-uuliyiinta dowladda oo markaas salada aan ku lahaayo dhanba doorashada in la ilaaliyo sumcaddeeda oo aan laysku qabqabsanin oo aan dhagaxyo iyo caro dhiiqo laga daba tuurin oo aan la waxaynin marka doorashadii 2016 dhacday saasay ku dhacday habraac ay lahayd habraaceeda qaanuunka kama hor imaanaynin dastuurka ma jibinaynin wixii dastuurkii qawaaniinta dalka ka jirta ay diidayeen ma yeelaynin marka maantana waxaan isku haysanay waxay tahay kabtan hebel iyo mijir hebel iyo maxaan ku ihaha kabtan mijir heblaayo iyo hebelow aa meesha taagan waayo waxaan isku haysanaa maanta eh waxaan la garanaynin ma aha wax kasta oo duruufo gaar ah oo dalkan ku sugan yahay in loo dul qaato oo la aqbalo way tahay laakiin qawaaniinta yartaa uu leeyahay in la jibiyo in layska tuuro in lagu tunto maya taas waxaa laga dul qaadanayo la aqbalayo ka mid ma aha cod dheeraan ku leenahay guddiyada maanta la magacaabay sax ma ahan qaanuun dowladnimo waa qaanuun wax kasta oo qaanuunka bannaankiisa joogaana dowladnimada raad kuma leh guddiyadan dowladnimo raad kuma leh qaanuunkana raad kuma leh nasahnaanta iyo hufnaanta doorashadana raad kuma leh ceeb iyo cillad weyn ayay dimuqraadiyadda cusub ee curdanka ee soomaaliya ay ku yihiin wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeedna waxaan leenahay yaan laydin khaldin yaanan laydiin isticmaalin si aanu qaanuunku qabin ciidanaa tihiin waxa qaanuunku qabo ku shaqeeya waxaan qaanuunku qabin ha ku shaqaynina dembiyaad gelaysaan eedan idinka harina imaane iska ilaaliya qofuna amar qof kale kuma sii karo waxaan qaanuunku waafaqsanayn wax kayri sharci ah qof lagu amar karo oo amar lagu sii kara ma jirto marka wiilasheenna iyo gabdheheenna fiicanna waxaan ayadana ugu caqli celinaynaa arintaas madaxweynaha iyo milkiilahana waxaan ugu caqli celinaynaa kadaaya gadaaya waa geeda dhuujidkaa ka bidi haysaana waa yaani kala go-ina ka daaya aad iyo aad umaadsantihiin.